هذا المهنة تقرأي قشري الله أعطي الله يسطنا هاي سوكا يكين هنا كل نار مضن لو سمرب يدل كذا يا قبل الله ضن هذا المه لا ده برت هذا ده شو المه سنو ولا يهر اللي يعفيها هذا وركا عشق عفاي ده كرين المهم المه أنا لو دربان كده بس دنا وقالوا لي استعمال كلب اللي أنشرين ضل كذا يجوا يجوا مشرني هو يا إنك قدولي شرايب الله هويين قال كارين جري بالو هويين كي ولا لا جوي لا شاد راه سيدي جري بالو افريكان عوانا انا مبرنا انا ما ندورين waxay irmi alaala u gacaliye irmaha saqiirada anagu waa ilmaha dhibaatada ku soo korino qajuuri qashaafulka aan ku soo korino weeye hadaan ku soo korinayna marka lafka u kala qannayaa naga xareystay maama istaajiy u yiri ninkan ciidan buu noqday soo sargaal oo garaad dalaha hanti waa weyn ku keenay keenaya madaxweyne iyo dawladda Soomaaliya qaaday hay tahay dawlad Soomaaliya noqor askar miin arag hadii islaanima jirto oo aan isku af Soomaali nahay oo isku diin nahay ويل كاس جاردي سيا نولش يسين لا يستحقيتيو دارشة تريا دارشة مدة عيسى أنا جوه يوين هكو مدهار هذا إنا مقالة ده نما كوك عينا دارشة دعين يعني ما هكو الشجع واحد عيا الله باركو إلا عيال كنا أنهل جاري يا نولك مو هينو وحرمنا المهن إن الله كانوا وحنا روش هذا إن جرماتش أو صو صعد أو سمرب سعد كيس سمربنا من الدنيا نهضوس المهن نجي نوكين annaga een waxaan ahay maamooyin araysan oo waxaan ma sheekaro horta hadan ilmahani oo samareeba laga aruursaday mar ay tahay een bishii afaraad sanadka bishii afaraad een ayaa laga aruursaday waana laga haday markana laga hadlay ilmahaani aniga waxa la yiraahdaa caasha cali geedi waxaan maamuu wayna u joogtay suureb waxaan ahay way arag magaalada ilmahaana anaga durbaan ka daba sidna oo ololiya isticmaal kale bay la jirin dalkayaga weega ma jirni hooyooyinka guduuli jiray baalla hooyooyinka calanka waran jiray baalla هويين كي ولا لا جوي لا شاد راه سيدي جري بالنا افريكان عوانا انا مبرنا انا ما ندورين على شو شغلتنا ما هم صومالي على شو شغلتنا ما انا هان جري افريكان ما انا مبري جري الا تري ما بقى قارن بالهم بقى يو هريسا احمر يا شيطان انا دغال با نغلا دخي لكن وين انا ودولا انا صوماليا وين انا صوماليا قلبك وسدنا وأنغو محي أهدك سيقو نوه ريو تليوه نوه ريو أو إيران كغوري قسلا نوه ريو إيران حارو الدولة ديار بانونا عدو قولا نسكد عينا ديار بانونا نين ويل كيغا قرية دار رمنا على الشباب وأصوغ بصوماليا نسين الله وحانو سيوه إنه إنو سويل كيغا وركي سنسيني وحانو سيوه إنه إنو سنلا تشاني نينكي نلا تشان لها أو نسنير وايد نلا تشان أحيانا ونغا تلقوست هاي نغا تلقوست نينا إنا نغا مارنتانا ومرين نينا hoyo inkiin baan mid ka hadda qoriga sida aadan isku duubna dagaalay mid ka qoriga sida aan ku caymanayna midkii hore tuutki yara hadda gadateen ka weyn baan qabanayna gurigaan duminayna dusmareeba naga ka caleemulna anaga xoolaha ka qalla anaga madaxda ka soo dhaweyna anaga idin orodma anaga gogosha idin digna anaga geel idin keenna anaga farda idin doorna anaga idin dooranay anaga idin diyaarinay isma idin diyaarin isma dooran kartaan dadnimadeed malihidin dad shacabka dowlad ku tihiin wax dowlad oo tiin lama arko shacabkaad wax ku tihiin shacabka maxay ahayd in soo bixiya shacabka idin sida dadkiina siday baan nahay hadaan idin dhigna ka imaysaan lugaad ku kacdaan malihidin lugahi baan nahay indhihi baan nahay adimadi baan nahay aqligi baan nahay inaad istiraahdaan maanta taabka ku soo aqma dheeqabo ma ahan hadaa toddobaatan sano aad tahayso anagana doonaysana inta yar ma aanu ihin dad waa nool yahay askarigaan wadanayna odowgaan wadanayna arrintaanina arrin odaga qabiilka dhaxasha oo wiilka dhaxasha oo ninka
ninka xildhibaanka sheeganaya dhaxasho oo ninka maxay raisul baarlamaanka dhaxasho oo baarlamaanka dhaxasho oo madaxweynaha dhaxasho warbarri baad dhimanaysaan magacaygu waa farxiye cali nuur kadiye waxaa iga maqan maxamed cabdulaahi maxamuud oo ku magac dheer qallajiye oo caanaha dhuusan reeb laga yaqaan waxaanahay hooyooyinka soomaaliyeed oo ilmaha dhibaatada iyo dhibka ku soo koriyey intaasna naftooda ha heeb ula gelahayey labaatankii sagaal iyo tobankii sanuu jiray nin wuxuu ahaa waxna ii bartay aan naftayda iyo noloshaydana aan islaa waa kuu caawinhayaa maalintii ugu habeenkii ugu dambaysay gaari yaroo tareesaho saaxiibkiis leeyuu iila yimid hooya xaggee u socotaa baan idhi hooya geyrashkiiba u socdaa buu yidhi sidiiyaana idhi hayee soo nabadgal maandhow waa baabuurkan iska xaree carradu waa iska ma fiicne ciidamo iyo waxaa joogo amniyay leedahaye haddii ilaahay kuu roon yahay subaxii dambe sagaal saacan waxaan ka war helay 11 saacan waxaan ka war helay uu yidhi hooya halow xaggaa joogtaa baan idhi wuxuu yidhi waxaan joogaa xamar warbaandhow xamar maxaa kuu dhigay hooyo ciidan baan raacayo waxaa layga dejiyay xamar cambaar mar aan tareenyoodaan haddana wacay lambarkiisi waa waayey lambarkiisi markaan waayey haddana habeenkii dambean ku celiyey wiil baa iga qabtay wuxuu yidhi ninkaas lambar looma ogola anaa kuugu geynaya waa igu geeyey hooyo ma xaraysantin waa xaraysanna yar anuu xeejamaamii midna ma aqaani xero umbaleeyo ilmaha loo soo diray ilmaha loo soo diray ay galeen waxaa yidhi alaalow gacaliya ilmaha saqiirada annagu waa ilmahan dhibaatada ku soo korino qajuubyi qashaafurka aan ku soo korino weeye haddaan ku soo korinayna markaan afka u kala qadna yaa naga xaraystay maama istaji uu yidhi ninkan ciidan buu noqonaya soo sargaal oo garaad dalaho hanti waaweyn kuu keeno keenaya madaxweyne iyo dowladda iyo soomaalida qaaday waxay tahay dowlad soo miinna noqono askar miinna arag waxaan idhi maandhow gacaliya masaasa asagii baan la sheekaystay waa arkay nin la tashkiilshay inuu yahay iisoo socon maandhow intaasaan wax kugu soo beelaya wax kugu soo daray maanta waa tashkiilsantahay kheyr allah ku siiyaani maruu laba bilood karoonuhu waagu yimid buu ahaye uu joogu subaxii dambe ay soo wacay hooya saaka diyaaradiiyaa noo taagan uu yidhi maandhow xaggee kugu wadaa baali aan idhi alatariya ii wadaa yuu yidhi waana soo tababara maantaasi hadalkiisi igu dambaysay sharqantiis baa igu dambaysay keliyahan si gufaysano waxaan isniir kaley balaydan arki maysee madaxweynihiinni iyo dowladdiinni iyo ehelkiinni waa ilmaha idiin qaaday maadaama waa annaga ii sheeg maalinkaas dadka barine ilmihiina laydiin soo tababaraya dalkiina si fiican lay kugu qabanhaya wax yar markaan joogna waxaa noo soo gashay tigrey ayaa ilmihiinni lagu jaray waa la dhameeyey facebookyada naloo soo geliyey ilmihiinni waa la adeenay oo gaweetooyinkiisi tababarkii ku jiraan baa la siiyey saasaas lagu rusheeyaa nala yidhi waa iska qaracna mana hooyana mana harsana waxna ma cunno marka ma rajaynaayo ismalihii wuxuu yidhi rashiid miya risaa qaran rasuulka agmare maxamed siyaad barre wuxuu yidhi dad anaga dowladda ugu fiicna ilmihii dadkiisa dadku in qaado oo uu ciil ugu dhinto gacantiisu intuu ku dusho dhulkiisa gashan jiray ma dhiibi jirin ilmihiisa mana diri jirin dadkiisana ma gada jirin marka haddii nala kacaayaayo madaxweynaha maxamed farmaajo haddii nala kacaayaayo oo ceeb loo rabo oo laleeyahay ilmihii saqiirada 18 shana jir tigrey siiyey way soo baxaysaa hadduu siiyana hadda wax isku kaaya og yaalla male wuxuu rabaa naga dhalin gato na beecsado oo na dhammaysto hadday been tahay hana siiyo madaxweyneheenni weeye aabbeheenni weeye annagu nin kale naga sarreeyo male ninna dhiibi karoo kale male bal iyo dabad baa asagaa noo aabba hana siiyo ilmeheenna anu ku caawiyo ilmeheenni iyo aan laanahay doorashaa dhacaysa ma yeelayna mana yeeli doona anagu ma yeeli doono saan u yeelna hanoo keena abeen hadday dhinteen waa dhici kartaa in aqliga laga xaday nin yar weeye farmaajo adduunka ma fiirin in laga xaday noloshoodiiyo geeridooda kii jaban hana siiyo kii dhinta hanoo sheega kii noolna hanoo keen assalaamu calaykum waraxmatullahi islaamkii caalimkuna hanala ogaad wuxuu maqan yahay muddo hal sana waxaa la yidhi waxaa laga dejiyey waxaa laga qaaday xero ninac hal sanuu maqan yahay geeri iyo nolol kuma hayno waxaan rabnaa ilmaheenna in naloo keeno waxaa naloo sheegay in garmaajo uu u soo socdo dhuusama reeb socodkiisa ma rabno mana doonayna hadduuse ilmaha nagii noo keenin kumana raacsanin ilmaheenna ha naloo keeno wiilkayga oo la yidhaha magaciisa mursal xaashi jimcaale oo laga qaaday muqdisho oo laga qaaday muqdisho saasaan leena wax wara kama yeelin sidii loo qaaday wiilkaaga cidda qaaditaankiisa kulug laheyd yaad ku malaynaysaa inay kaa qaaday waxaa naga qaaday fahdi yaasiin iyo garmaajo aa ah
مدح الصومالي وحنا أبو باقى إن المهني نص عليان ونوك هنا شاسا نباقينا الصوماليات هو يوين الصوماليات بان هاي وامرغي السنة واتيران السنة هاي مو هي نمهر سن حفظا نجوا جوج وين عيال كنا جي أنا لك ورقة تي وحويان هل السنة نان أرك ورقة ما هي إنه وعذرنا عدنا لها الله يسمعها عدنا أقوى سن ما لها هو يوين بان هاي وحان دورنا هدي دولة تشرتو أو إسلامي ما تشرتو إن عيال كان لقي سيدا سيو قد دال بدن نرى لحظة شيء هداي دنتانا غيري دو دي نرى كوكوسيو سيدا سان ربنا إن عيال كان لقي مسلم كدمان إرقونا هاي إسلام كان إرقونا هاي إن لالا تيران يوانان ربنا إن لالا مرقو دان ربنا حنون كان هاي إنت أهل التوحيد أو إسلام عن واحد ربنا حنون كان هاي إن نلقى بسلام أولاد النادي ميلنا لغو الشيغو هل سنة الله بب هل وحنا نارك هل سنة نان أرك ويل كأيام ما كان دوس مرحبا لقى قاضي كران كان دوس مرحبا ديار لقى سارتي حرم ما لقى ده ما بقدي شيء لقى ده شيء ولا سكور شان ده يي ولا قاضي وحال لقى ويل كأنا كأيام ما كان حرم نعنا لقى يي نا ديار ده قدم بس حرم نعنا لقى قاضي أنا كده بعرر أنا كده بقيلي أنا لقى قاضي وحاول يان إلا جريدي سنولش يسمعها إنه حسين معلم محمد على سياد باليرادة وسيدادي وتمنشر دوس مرحبا لقى قاضي أنا كفاعل مشروع علمي على إير هذا وحان ربا هديد إسلامي ما شرته وأنا إسكو أفسام على النهاي وأنا إسكو الدين النهاي ويل كاس جاري دي سئن ولا شيء سئن لا إيش حقيقيه دارشة تري دارشة مدة عيسى أنا كهوا يوين هكمل دهار هذا إنا مقالة ده نما كوك عينا دارشة دعين يعني ما كوش شغه واحد عيال الله بارك إلا عيال كنا أنهلنا مقالة ده نل علمي دوي مقيين واحد دارشة عن شرين فرماشة نو إماكرن وفهد ياسين إماكرن وقارقار إماكرن وكبهان من نجع أنت كوسدا من نوا إلا النهاي واحد أيام بلا أرقبة هن لسيا إلى ما نجي سلاني ما هدا يشوف هن لسيا إلى ما نجي من هن لا وش هدا دنتين غير دي من هن لا صحيحة هدا ينوري هنا هن لا كان